هلكي أياد شوكتان كوبيو هلكي أياد قلي دونتان وحان لها اللي لحي اللواتن كي كن إيقف إيو عذي ماير عبد الكريم أحمد موغي حبر تبيو ترتمي لا حد نمو إي خيامو وحن وضع دعوت أجوب أه وأن ولجت جيجينا عن كدم ما يروح يجي وليب ست وأنا ضد الشخصي وحلا جي أبا هنا السويدين يسوه وكم قرينك وديارك أه إنه دعوت إنك سو أجو وحصا أمدا سه هالك محكمة ذات إلا وضع ساري كرو هل كيا ياو كيا لا إن ما أنت ما يرموجي أديك قبتن وأديك قبم ويدان صوما هل حيا لبعدين كي أنا أكون هدي أديك قبم ويدان عدا على الدرس ويقولك عاي يقولي هيا يكو قاتي وهم تدا يدك قاتو وقبري علي هدا أديك قبم ويدان آخرة إذن كان واندان هايستا أدون كان واندان هايستا بس ما مدن دبنا هاي وحي قبتا هدي تدكي تاش كساري ماير عبد الكريم أي عدالة وكين وايان واي إفكا محكمة كساري ويدو إن أي محكمة آخرة ساري دونت ولان ذي بلابو شي كذا إن وانا نقوص وقادنا يو لما أنت تنعن كانت إنا نوحي يغي ميشان كرها تنين ومد الشعب في إنا ينوك عدو إنا ينوك عان دادك دون هدقانكو أذيقا فكر كاكولو قابين مامو عن بجامع يوسف أيا عبشو حوغن كموجسي ماير عبد الكريم كدب مركو دقاها كفوريستي أذين تي أيو تشيدسي سند كور وحان هاي قونتي الميسو عبد الله أسكر وحان انو هاي انو هاي داد كولي سوقا واهين اي قريو بريتاد اح او ايو والجود اي لهان جريد ان إلا ايمي كان اي ليهين قريو هاس مركا ايان بان مركي هورانا كهالا ايمي كان كهالا يا تاس او اهيد ان مايركو كوقان ايو مامدن دبانها او اه دبودسكا سوقي قبتي اي واهين او قري كل هيد شاكتين اه اللي قعن بدي حيي يدا يتوبن اي يكالي اوقف او قريو هو دي اللي قتل حموبي وحابو نوسو نقصو قايدان مساكين هو وحبيبه هيسانين او نباري اي اانو باري اينو دابتنا وحو سمي قريو هاي يجي اينو سيدو مركي هو ربا قرشيه سيداو قترتي اينا نو قريو هان لهاين حادنا او وچي كلاو سمي قريو هاي يجي اساقو سبباريرو عدانا نوغا ملوكيد وريشيو او اسيو داد kale ugu meel galiyo marwa anab ayaa aad uga carootay hadal dhawaan u maayir mooge munaasabad ka jeeday imi ka dambana waxaan soo istaagnay miidiyaha iyo baraha bulshada halka dadku ay maareeyay cabashadooda iyo baahiyahooda ku keensadaan tiina maayirkii uu ka dhaga adeegay marbu hadlayo uu soo istaagay miidiyaha oo markiina wuxuu yiri in dadku way wada hadlayaan oo miidiyaha ay ka wada hadlayaan oo TikTok hadaa eegtid waa la wada qaylinayaayo dadkayaga uu ka hadlayaana waa anagu dadka qaylinaya ummadan oo TV-gu taagan oo isku maqan haddii habeenkii TV-da ay social media-ha gasho waa soconaysaa waa meesha lagu kala tagay maamada oo daba socota ballan qaad oo hore bulshada ugu ballan qaaday maayirku inuu kursiga ka kici doono maalinta ay dadku ku yiraahdaan noodig ayaa ku baaqday inuu is casilo waan is casilayaa anagu waxaan ku leenahay maanta is casil maanta ayaan ku leenahay is casil waayo maayirnu ma tihid maayirna nuguma noqonaysid sidan shalay wajigii aan kugu dooranay inaad maanta wajiga noola timaadidna xaq nuguma lihid mar kale waa ay ka dhib sheegatay hadal uu ku yiri maayirku laba sanadood oo laba bilood ka dhiman yihiin baan waxaan taagnin albaabada oo maalin walba hadal kala duwan la odhanayay waad xasuusataa inaad igu tiri dhowr jeer orod albaani waxa ay ka doonaa haddii kale google qaado seexa suuqa waaheen haddaba si aan jawaab ugu helno cabashada iyo eeda laga qabo maayirka xafiiskiisa ayaan xiriir la sameynay kaasi oo ka gaabsaday inuu wax jawaab ah ka bixiyo maayirka waxa nagaga xiran guryaha yagii suuqa waaheen aanu ku lahayn ee anagu aanu lahayn ayaa waxa uu ku sameeyay cadaalad darro oo markii horena u cadeystay in guryahaasi markay gubteen ay dawladdu leedahayba markii dambe imikaanu laba sano imika iyo dheeraad aanu intii gubashadii ka dambeysay laba sanadood ku dhawaad aanu daba soconay aanu doonaynay inuu arrinkayaga hoos u eego isagoo na garanaya guryahana garanaya anagana na garanayana
وحابو نوصو أنا قصو قايدان مساكين هو وحبيب هيسنين وانا بريي آنو بريينو دابتنا وحسمي يقريها يجي إيرو سيدو مركي هورب قرشيه سيداو قترتي إنا نقريها لهين حدنا ووشي كلاو السمي يقريها يجي أساقو سبريرو عطانا نوغو ملكي دوريشيو أو أسيو داد كالي أغو ميلغليو أنا غانا هبا يراتي أو نقصو قايدان مركي هورب قريه دولادات كتري إمي كان قريه دولادات ay noqdeen gurigii in sababtaasana keentay inaan maanta mar labaad media ku soo noqdo in marar badan intii u dhaxeysay asaga aan u dirinay ama in nala hadal oo nala kulan maayir nala hadal waanu hadalay waanu cabanay horena waanu cabanayno nabad arkayeen marar imey ka dambana waxaan soo istaagnay media iyo baraha bulshada halka dadku ay maareeyay cabashadooda iyo baahiyahooda ku keensadaan tiina maayir ku ka dhaga adeegay marbu hadlayo soo istaagay midiyaha oo markiina wuxuu yiri in dadku way wada hadlayaan oo midiyaha ay ka wada hadlayaan oo TikTok hadaa eegti waa la wada qaylinayaayo dadkayaga oo ka hadlayaan waa anagu dadka qaylinaya beentu hadii ay wuxuu yiri ay beentu in beentana runu ba ka dambeysa beenta laftirkeeda runtu ka dambeysana waxaanu jecelayn inuu asaga laftirkiisu de runtu nala soo hor fadhiisto oo yiraahdo deeshalay toola waxa la haydeen in wana diidaysayna in aragtideena nala kulantii waxa yagiina waad qaadatay baad nala haydeen imi kale laakiin wixii nina waa kan hooya waqtigaana deeku fushada arintiina fulintii u nasiyo ayaan ka rabnay inuu miiriyaha oo sidii nagala tirsado maanaanu jecelayn maanaanu jecelaysanin dad kale oo kamid ah injineer ah oo injineer u qandaraasi ku siiyay meesha wadada in loo dhisana uu ku yiri injineer waxa tidhaahdaa ay waa masaakiin dad masaakiin ah 12 qof masaakiin ah inuu naga dhigana ta xaq daray nagu ahay anagu masaakiin maanoon hayna dadkii masaakiinta wax siinayay ee masaakiintu ku noolay baan ahayn ee dawladdan iyo maayarkanba ay asaga wax ku noqdeen baan ahayn waayo dhaqaalaha meeshu ka soo baxay baan ahayn ganacsadayaal baan ahayn hantii waxaan iga qaal jiray cashuuro cashuurahaasuun baaba maayarkeegana lagu doortay madaxweynahaygana lacagta lagu doortay ay ahayd shacabiga tii ka timid ana ayaan ahayn haddana maanta inaan anagu noqono dad masaakiin oo meel loo degdeeyo de kulli masaakiin badan maayarka ama dawladdu wax way siisaa way caawisaa anagu laakiin maanaan ahayn masaakiin anagu waxaan ahayn dadkii dalkan wax ka dhigay ee dawladdan wax ka dhigay ee madaxweynaha wax ka dhigay ee maayarka wax ka dhigay ee lacagtoodu gashay ee dhaqaalaha waddanku ka soo ka imanayo sameynayay baan ahayn markii dambe gubatayna aan la oranin siyaasi uu gubatay sababtaas uu gubatay goortaas ee waxaas uu gubay waxaas ka dambeeyay aanu maayir ku noolani halku nolo soo hor fadhiisan la wixii ugu gubto sababtaas uu ku gubtay waxa la idin siinayaa maadaama cashuur bixiyalaad haydeen magdhow si ay cashuurtuna u sii socoto idinkuna aad maaragtay u noqotaan dad wixiina helay ayuu maayirku yiri mabal hidin markii dambena uu yiri imikana uu taagan yahayba waa la caayo wax laga filgaadeeyay TV-yada waxa laygu yiri dhul baad jirtay wax maayir waxa yagi waadibsatay waan u tashatay 12 ka guri ee aan waan ka mid ahayna waad u tashatay waan caadahay inay wax yagi aad qaadatay laakiin waxaan ku sheegayaa inaanad u tashan doonin una tashan hayn wixii shalay taad maayirka noogu noqotay balan qaadee tiri waxaan ahay hadii aan wax sameeyo qalada oo iga aragtaan waan iscasilayaa anagu waxaan ku leenahay maanta iscasil maanta ayaan ku leenahay iscasil waayo maayirna uma tihid maayirna nuguma noqonaysid sidan shalay wejigii aan kugu dooranay inaad maanta wejiga noola timaadidna xaq nuguma lihid waxa yagiina adigoon maayir ahayn baanu kaa qaadan doonaa ood arki doontaan anagoo degan oo waxa yagi haysana markaan ku nimid cisho dhaweytoole anagoo intii 3 bilood daydayna anagoo isku dhan inaan ku nimaadno alqasab aanu kaaga dhignayna arag 20 mirur gudahoodba waxaa tiri waddada adigu haysataana waddada laygu caayo waxa laygu waddaad iibsatay anigana maayo haddaan ahay dee waxba imika gacantaydu kuma haya dad baa wixiina gacanta ku haya wixiina way fogaadeen halkaana waxaad nooga caddaysay waxba inaan maayo nooxiyin oo wax iyagu ay ka baxeen gacantaada ku jirin oo aad adigu u talisay waana nuquus u qaadanayo dee maanta tanaan keentay inaanu wixii yagii meeshaan ka raadsanayno ummadda shacabka inay noo kacdo inay noo kacaan dadka golaha deegaanku ee adiga fikirka kula qabin qaarkood jeneerada kula qaba mooyaane kuwa aan kula qabin ay noo hadlaan in naloo hadla maayar ayaanu maanta halkan u niman waxa yagii ku dagaalano
شلي وحنا لحد اسمه وده هلاينا إسلام معلنت أن لها بشي وادي جدو حتى جناي برش كلها برش بنو بسينا دكمرة ده هوات كارك تيسد سجود وتد إدوكو أسكونا لكن أنا وحنا نوي ده إن إدوكو أسكونا أدي يأتشون هذا إنتو نوي أتمدان وح يجي أمان نسيسان أمان نجا قعدان أمس مختار أيدين سو تبينيستان.